بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده تعالى وأستعينه وأستغفره وأتوب إليه وأعوذ به من شرور نفسي ومن سيئات أعمالي، وأصلي وأسلم على سيدي وحبيبي وقرة عيني محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال وحنكو قدرني إن أن وحكت المامن صفوين كي لهاي صحابة النبي صلوات ربي وسلامه عليه. أن صحابي جاي نسوا قادن إن وحوي صحابي جي أن أرديها كأها كديرين شر فردها. سبحان الله، ومقف بني آدم فردها كديري وكان دبا صحابي جي كديرين شر أن حق برتنك أن فردها. إن وحل رضا صحابي كان سلمة ابن الأكوع رضي الله عنه. إن قاب كوكو إسلامينا صحابي كان إن روايات بل سوء أرورية. طبعا إن سند لهين علماء قراء ضعيفين ابن إسحاق وحو سور سوء أرورينيا إن أكوصو إسلامي صحابي كان سلمة ابن الأكوع وحو أركي بل يري إن وحو أركي دارو ويي قاتي يي بسو هادي مركا وحو لا هادي دارا ديري دبدن ني كان وحن ندي وحو كديرين جيري فرده نين اردي جيري بوا مركا ويس كو سي داي او وحو كو اردي ييغي دبدن وحو دون انو كريتو دارا ديري مركا الهن با وحو كا هادل سي ان ييغي او وحو دها ييغي warho ku sugnay maxaadiga soo doonta mar risqi ilaahay ugu arsaa qoy ku qoodiyay waana dad ugu lahayn badoonaysa in adiga qaadatid taatana ninkii salm ibn al akwa ba wuxuu yiri alla waa cajab ya cajab mayay ba hadlay bahal hadlana xaqii lagu arkay subhanallah yaygi ba wuxuu yiri waxa ka cajab badan maxaa idinkeedin ka yaab badan nabigiina waa kan soo baxay ee jooga meelahan dhirta geetimireedku ka soo baxo una idinku yeedhayo ama idinku yabohayo inaad ilaahay keligii caabudaan idinkuna aad diidan tihiin inaad caabudaan ilaahas kelida ah oo aad caabudaysaan sanamyo iyo wixii la midka ah subhanallah waxa la yidhi yaygiiba wuxuu ku yidhi war nebi ba soo baxay ilaahay kelinimo in la caabudo dadka ugu yeedhaye orodo caabud deetana wuxuu yidhi waan soo baxay oo markaasaan islaamay oo rasuulkii ilaahay u imi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabcan riwaayaadka kan waxaa soo ururinaya ibn isxaaq sanadna ma leh, haddii aanu sanad lahayn culummadu waxay dhahaan waa daciif. Waxaynu sifooyinkeena soo qaadanayna waxa weeye saxaabigeenu lahaa waa inu nidhi wuxuu ahaa nin geesiya oo dheereeyo ah oo ka dheereeya farda, bal aynu soo qaadanno qiso uu isagu inooga sheekeynay oo gaar ahaan waxay dhacday sheekadani xilligii Xudaybi heshiiskii dhex maray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay la galeen heshiis nimankii reer Qureysheed. Heshiiskaas oo u dhignaa in 10 sannadood aan labada dhan labada daraf aanay wax dagaal ah isku soo qaadin. Markaa wuxuu yidhi waan baxnay buu yidhi waxaan ka baxnay magaalada Madiina Xudaybiyana waanu tagnay. Xudaybiya markii laga soo noqday ee heshiiskii uu dhacay ayaa wuxuu yidhi anigu waxaan la socday Talxa ibn Cubaydillaah ayaa faras uu lahaa ayaan daajinay, dabadeedna waxaan maqlay buu yidhi geel uu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la dhacay oo niman baa dhacay ninkii loodhan jiray Cabdiraxmaan ibn Cuyayna. Cuyayna ninkii u dhalay ayaa dhacay baa layidhi koox gaala ahba dhacday xoolihii oo waxay dileen ciddii adhiga geela la socotay gabadhii ninkii geela wadayna way qafaasheen. Dabadeedna waxaa yidhi waan soo baxay markaa wiil yar oo nebiga u adeegi jiro loodhan jiray Rabaax ayaa waxaan ku yidhi war qaado faraska kan, yani faraskii uu daajinayay uu Talxa ibn Cubaydillaahi uu lahaa, faraskan qaado oo gaadh rasuulkii Ilaahay waxaad ku tidhaahdaa geelaagii waa la dhacay, yani qayla dhaan tag. Dabadeedna wuxuu yidhi Salm ibn Lakwa intan buur fuulay ayaan 3 jeer dhawaaqay buu yidhi aan qayliyay oo aan dhahay geelii waa la dhacay, geelii waa la dhacay, raggiina geelii bay sii wataan buu yidhi. Kadibna waan ka daba tegay buu yidhi nimankii oo waxaan ooda kaga qaaday
warmihii iyo fallaadhihii iyo leebabkiiban dabada u qabtay buu yidhi, ilaa iyo mid kastoo iga soo horbaxaba aan faraska uu saaran yahay ama hasha uu saaran yahay aan ka boqmo gooyi. Yacni wuxuu ku dhuftaa neefka xoolaha buu ku dhufanaya ama farasku ku dhufanaya, deetana dhulku ku dhacaya faraskii ama awrkii. Dabadeedna faraskii ciddii saarnaydna iyaduna way dhacaysay. Waan ka boqmageeyey buu yidhi ku kastoo iga hor yimaad. Ninkana waa nin dheereeya ku darso. Marka waa nin dheereeya cidi aanay gaadhin. Fardahooday wataan waan ka daba baxay buu yidhi. Oo markay iga galaan gaar ahaan buu yidhi meelaha dhirtu ay ku badan tahay ayaan ooda kaga dhigaa warmihii iyo fallaadhihii iyo leebabkii. Anoo leh ana bnul akwac walyowma yowm rudac, anigu waxaan ahay wiilkii akwac uu dhalay, maantana waa maalintii la halaagayay doqomada ayuu yidhi. Deetana waxaa iga soo horbaxay buu yidhi nin saaran hal. Waxaan ku tuuray buu yidhi fallaadhii ninka oo garabka ayay kaga dhacday. Markaas waxaan ku dhihi khudha wana bnul akwac walyowma yowm rudac, war qaado iska qabso, waa kan wiilkii akwac uu dhalay, maantana waa maalintii la halaagayay doqomada ama rudaca waxaa la dhaho doqomada, waa maalintii la halaagayay. Waan eryaday buu yidhi oo waxaan ku gubay fallaadhahaas iyo leebabkaasan dabada u qabtay buu yidhi. Markay wadadu ay cidhiidhi noqoto oo wada yar ay noqotona buurtan fuulaa buu yidhi. Oo markaasaan dhagxaan iyadana shiid ayaan markaana dhagxiyaa oo shiid baan dabada u qabtaa buu yidhi. Subxaana Allah, ilaa iyo aan ka soo reebay wax allaaliya wixii ay dhaceen, geelii ay dhaceen dhammaantood markaan ka soo reebay, geelii uu dhabarkayga uu tegey uu iga dambeeya macnaa kamaanse tegin buu yidhi. Oo waan eryanayay buu yidhi. Kadibna saan u eryanayay ayaa waxaa u yimid nimankii buu yidhi, ninkii la odhan jiray Cuyayna oo ahaa Cabdiraxmaanka kan ibnu Cuyaynahan aynu sheegayno ninkii dhalay odagii baa yimi. Deetana isagoo ninkani uu buurta saaran yahay Salma ibn Lakwac oo uu shidayo dhagaxwoodu dabada u hayo ayuu Cuyayna u yimi. Markaasuu ku yidhi waa maxay ninka kanan arkaya? Waxay dhaheen ninka kani ilaa iyo xalay, nimankana waa goor barqa ah, ilaa iyo xalay buu na eryanayo buu yidhi. Oo geeli naga qaad oo na dhagxi oo warankii nala dhaciyo seefihii, annaguna saan ula dhacaynay yacni warmihii aan ugu tuurinay ayaa warmahayagii iyo fallaadhahayagii iyo leebabkiiba ay dhammaadeen, isaguna dhagax buu dabada noo qabtay. Deetana wuxuu ku yidhi war ninka ku baxa buu ku yidhi. Markaa buurtan saaranah buu yidhi waxaa iga soo horbaxay oo iga hor yimi afar nin oo Cuyaynahaasi uu soo diray. Afartii nin baa wuxuu yidhi waxay soo fuuleen buurtii, ana dusha saraan sii fuulo. Markaasaan waxaan ku dhintan la hadlay nimankii, war aniga may garanaysaan? Markaasay dhaheen maye, maxaad ahayd? Markaasi waa ana ibnul akwac, war anigu wiilkii akwac u dhalay baan ahay Salma ibnul akwac. Waxaan ku dhaartay ilaahii karaameeyey wejiga nebi maxamede calayhi salaatu wasalaam baan ku dhaartay, weligiini ma gaadhaysaan? Oo kan anigu doono waan qabanayaa buu yidhi. Oo nin dheereeyaan ahay, anigana ima qaban karaysaan buu yidhi. Deetana nin ayaga ka mida baa yidhi waa runtii oo ninkan qaban kari mayno, nin fardahaba ka dheereynaya oo kii uu isagu doonay inuu soo qabtana qabsanaya, isaga haddii la yidhaahdo soo qabtana la qaban karaynin, ninkan waa iskaga tegan buu yidhi. Iyago oo markay garteen inuu Salma ibn al-Akwac yahay ayay iyagoo dulaysan iska noqdeen. Laakiin madadkii uu dirsaday saxaabadii nebiga iyo rasuulkii ilaahay uu kulahaa dib u soo noqda geeli baa la dhacay ayaaba yimi. Oo waxa ugu soo horreeya saxaabi la odhan jiray magaciisa la odhan jiray Akhmar. Markaa saxaabiga kan ayaa wuxuu yidhi faras buusati oo faras buu wati oo u saarna. Deetana Salma ibn al-Akwac baa wuxuu yidhi faraskiisii ayaa waxaan qabtay halka kan hoggaankii faraska oo waan la socday buu yidhi anoo hogaaminayay. Deetana saxaabigiiba waxaan ku yidhi warniyahow nimankani way badan yihiin, iska jiro digtooni, digtooni ahow oo nimanka iska jiro taxadar ku jir. Wuxuu dhahay markaa saxaabigii ilaah baan ku dhaartay waxaan jecelahay buu yidhi inaan shahaadada qaato inaan geeriyoodo in ilaahay darti u dhinto. Subxaana Allah. Markaa waa orday saxaabiga kani Akhram baa la odhan jiray Akhram. Markaa Akhram waa orday ninkii Cabdiraxmaan ibnu Cuyayna raggii geela dhacay ahaa buu gaadhay. Faras buu la wataa isagu marka kane. Deetana faraskiisii ayuu ku gaadhay. Markaa labadii nin way wada dagaalameen. Cabdiraxmaan ibnu Cuyaynahii
ayaa markaa seef ku dhuftay saxaabigii Akhram la odhan jiray, halka saxaabiga kanina uu isna seeftii uu ku waday uu faraskii uu ku dhuftay. Marka saxaabigaasi halkaas uu ku dhintay, isagu ku shahiiday, saas uu ku geeriyooday. Laakiin faraskii uu saarnaa Cabdiraxmaan bin Cuyayna, ninkii geela dhacay gaalka ahaa, ayaa isagana faraskiiba la baqmagooyay, halkaas isna faraskii kaga dhintay. Laakiin maadaama uu dilay Akhram, wuxuu qaatay faraskiisii oo faraskiisii buu fuulay. Laakiin waxaa ka daba yimi saxaabi kaloo qaaliya oo geesi ahaa, Abu Qatada radiyallahu canh. Abu Qatada baa ka daba yimi oo isagana kii dilay Cabdiraxmaan bin Cuyaynihii buu dilay, isna wuxuu ka dilay marka kan faraskii uu Abu Qatada saarnaaba isna uu boqmagooy. Dabadeedna markuu faraskii Abu Qatada uu saarnaa uu dhintay ama uu kici kari waayey, ayuu faraskii Cabdiraxmaan bin Cuyayna uu ka qaatay Akhram saxaabigii la geeriyooday, ayuu isaguna soo qaatay, dib buu soo noqday. Saxaabadii markaa saddexda ahaa waxay ahaayeen ugu horreeya madadkii soo gaadhay saxaabiga kan Salma ibn al-Akwac, wa Akhram kan, iyo saxaabigan Abu Qatada iyo Miqdad ibn al-Aswad. Saddexda saxaabi baa ahaa saxaabadii ugu horreeyay soo gaadhay saxaabigan madadka u ahaa. Wuxuu yidhi Salim ibn al-Akwac, kagamaan hadhin anigu sida nimankii waan eryado, waan baacsaday, sidaan u eryanayay aan u baacsanayay ayaa waxay gaadheen buu yidhi meel ceel ah oo Duqirad la dhaho. Halkaa markay marayeen ayaa wuxuu yidhi waxay dooneen inay biyo cabbaan. Markay biyihii ka badeenba waxay arkeen boodhkaygii iyo dabayshii iyo cirka gaadhay, way sii daayeen buu yidhi oo way ordeen. Waxay ka ordeen buu yidhi laba faras, labadii faras baan soo qaatay oo nin kaloo soo istaagay buu yidhi, waxaan isna ku tuuray waran baan ku tuuray, ama waxaan ku tuuray leebki ama falaadhi baan ku tuuray, way yaacen buu yidhi, waxaan soo dhacay aniguna laba faras. Dabadeedna waxaan u ibin buu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo meeshii aan nimankan ka eriya ceelkii Duqirad la odhan jiray fadhiya ay fadhiisteen saxaabadiisi iyo isagu, geelina dhammaantood la wada helay. Oo wuxuu yidhi waxaan u imi saxaabigii Bilaal ibn Rawaax radiyallahu canhu, oo isna hal buu qalay oo uu gowracay, oo wuxuu shiilayaa buu leeyahay beerkii geela, isagoo shilayaan u imi. Deetana waxaan ku dhihi rasuulkii Ilaahay bal markan u soo galay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahayow ii ogolow inaan saxaabadaadan 500 ahay iminka kula socda aan 100 nin ka qaato, oo dabadeedna gaaladii ka daba tago. Ilaah baan ku dhaartay mid kama reebaye. Nebigu wuxuu yidhi masaasaad samayn lahayd Salamow? Markaasuu yidhi nacam. Nebigu waa qoslay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilamaa iyo gawstambeedkiisa la arkay, yacni siduu ugu qoslayay saxaabigan Salma ibn al-Akwac, ninkan ka dheereeya fardaha. Subxaanallah. Wuxuu yidhi markii dagaalkaasi uu dhammaaday, meeshii Duqirad ahayd ee ceelkii biyaha laga cabbayay aan kasoo dhaqaaqnay, ayaa wuxuu yidhi sahmigaygiiba la siiya, dheeftii aan ku lahaa ama qaybtii aan ku lahaa xoolaha ayaa waxaa la siiyay buu yidhi, qaybtii ninka lugeynay oo qofka faraska saaran waxaa la siin jiray laba jeer baa la abaalmarin jiray qofka, laakiin lugeynaya hal mar baa la abaalmarin jiray. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu igu yidhi fardafuullada waxay ugu wanaagsanaa ama ugu fiicnaa dagaalka kan saxaabigan Abu Qatada radiyallahu canhu, ragga ordayay ama lugeynayana waxa ugu fiicnaa Salma ibn al-Akwac, anigana waxa laysii buu yidhi Salma ibn al-Akwac sahmigii iyo dheeftii fardafuulka iyo dheeftii kale ee ragga lugeynaya laba jeer baa la siiyey. Marka ila ninkani geel dhan baabuu la dhacay buu dib u soo celiyey, saxaabo gaalo dhanna waa eryado, waa baacsaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo meeshii jooga ayaa wuxuu yidhi waxaa noo yimi buu yidhi nin reer Bani Qadafaan ah, oo wuxuu yidhi waxaana soo gaadhay buu yidhi nimankii ordayay ee Salma ibn al-Akwac uu soo eryaday ee uu bacsanayabana soo gaadhay buu yidhi. Deetana waxay ku degeen nin reer Bani Qadafaan ah. Ninkaa markii ku degeen halkaa ayay awr qaasheen. Markii awrkii gowraceen ayuunba waxay arkeen meel halkaasoo boort iyo waxbay arkeen iyo dabayl, nimankii awrkii mabay calfanne, way isisii daayeen cabsi ay ka qabaan Salma ibn al-Akwac. Subxaanallah. Wuxuu yidhi markaan u soo dhawaanay magaaladii Madiina ayaa nin ka mid a saxaabadii ansaartaba wuxuu yidhi war yaa tartamaya, alaa rajulun yusaabiq ila lmadiina, war nin ilaa iyo magaaladii Madiina ila tartamaya ma idinku jira, wuu carinaya markaa raggii.
dabadeedna dhowr jeer buu ku celceliyey buu yidhi Selma, ninkii baa dhowr jeer ku celceliyey, yaa ila tartamaya, yaa ila tartamay. Dabadeedna Selma baa wuxuu yidhi, war miyaanad nin sharaf lana sharfaynin, dadka sharafta leh ama shariifyada ahna miyaanad ka haybadaysanaynin, sideed u hadlaysaa? Wuxuu dhi, anigu nin aan ka haybadaysanayo ma jirto, aan ka ahayn rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka isaga lama hadlaya, raggiina intaa kalaan idan carinaya, bal yaa ila tartamaya ilaa iyo magaaladii Madiina. Selmana wuxuu saarnaa marka hashii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saarnay uu ku safrayay, ayuu xagga dambe ka saarna. Dabadeedna wuxuu ku yidhi nebiga Ilaahayow ii ogolow aan ninkan la tartame. Nebigu waa u ogolaaday. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, bal hadda soco orod adigu hadda. Marka awrkiisii buu ka haysto waa ord. Markuu dhaqaaqay ee uu tegeyba oo muuqiisiiba la waayey, ayuu haddaba ka daba dhaqaaqay saxaabiga Salm ibn al-Aqwa. Dabadeedna intuu gaadhay buu halkaa garabkiisa dhirbaxa kaga dhuftay. Markaasuu ku yidhi, waan kaa dheereeyey. Markaasuu ka hortegay weliba magaaladii Madiina, ila waa nin faraska ka dheereeya, ila qofkas waa haybad buu Ilaahay u siiyey. Subxaana Allah, saxaabada rasuulkuna nin walba meel ayuu ku wanaagsana. Saxaabigana waa ninkan aynu nidhi farduhu ka dheereen jiri. Wuxuu yidhi, magaaladii Madiina markaan tagnayba, 13 markaan joognayba, dagaalkii Khaybar ayaa dhacay ee uu ku geeriyooday adeerkii Caamir ibn al-Aqwac radiyallahu canhu waardaah. Saxaabigaasna wuxuu ka mid ahaa saxaabadii dhallinyarada ahayd, ahaana saxaabigii ka dheerin jiray fardaha. Hada wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.